magaalada Buuram ee xarunta gobolka Awdal waxaa ku yaala wadooyin tiro badan, haddana waxa wadooyinkaasi ka muuqda dayac iyo hagardaamo badan, waxaana aad u kooban qaab dhismeedka jidadkani. Haddana waxaa dariiqada sii yaray oo cidhiidhi ka dhiga dhismayaasha laga agdhisay wadooyinka magaalada, sidoo kale dadka ay ka mid yihiin mulkilayaasha baqaarad ee dhisanaya dhismayaashani kala duwan ee laga agdhisay wadooyinka ayaa iyaguna laftarkooga waxay mas-uuliyad iska saarin hagaajinta iyo soo saarista bilicda magaalada, kuwaas oo qalabkoogu gabi ahaanba u xiray isguysada ay gawaadhidu ay ka miri jireen wadooyinka. Taasi beddelkeygii waxay isguysada isku kaliyaystay oo xilligan mara dadka oo keliyaata. Dowladda hoose ee degmada Buuram oo u xil saaran hagaajinta iyo bilicda wadooyinka degmada ayaa haba yaraatee aan lagu arag iyadoo wax ka qabanaysa arrimahani, waxaana indhaha ay kalalisay dhacdooyinkani, sidaasoo ay tahay saacaddu marka ay gaadho 10:00 iyo barka subaxnimo ilaa laga gaarayo 1:00 duhurnimo, waxaa saxmad xoog badan laga dareemaa dariiqa bartamaha magaalada oo ah ka keliyaata ay gawaaridu inta badan ay isticmaalaan, maadaama ay xidhan yihiin wadooyin muhiim oo ku yaala bartamaha magaalada. Waxaana xusid mudan in ciidamada nabadgelyada wadooyinka iyo ciidanka bilayska magaalada intii ay kraankooga ay dadaal dheer u galaan sida ay gawaaridani kala duwan ay u hagi lahaayeen. TV-ga caalamiga ee Star TV oo u kuurgalaya saxmadda gaadiidka dariiqyada magaalada waxaana la hadlay qaar ka mid ah dadweynaha, waxaana ay tilmaameen wadooyinkeenna waa dharka saar, wadooyinkeenna waa cidhiidhi, suuqeennaana saa ugu can, iyo wadooyinka dadka iyo dhiskeennii hore ee saa u dhacay, imikana kadeedka la isla qabaa waa dharka saar. Dadkii dirawaliinta ahaana xaqdhowrkii dadka iyo kii gaariga midnaba ma garanayaan, nin kastaba way dhaqaaji weejaan sida ku socdaa. Marka taasna waxaa looga baahan yahay ciidamada asluubta baabuurta ya inay maartay indha dheer u yeeshaan oo waxyaabaha caynkaasa wax ka qabtaan. Waxaa jiidhaya ninka sabahaadku socdo lugeygiisa inay ilaaliyaan ciidamada asluubta taraafikada la yidhaaho ayaa taan xilkaagu saaran yahay. Ciidamada gawaaridii way kordhay, suuq magaaladii way kordhay, in ciidamadaas maartay taraafikada waxaan farayaa inay iyaguna kordhisaan ciidamada waddo kastaba ay wax dhigaan. Haddii aan ka hadlo maaragtay cidhiidhiga magaaladan iyo maaragtay baabuurtan iyo bajaajkani way isla go'een oo waxay iskula go'ayaan deni wadadiina waa labada haad bay haysataa oo Buurama gobol ahaan gobolka Awdal oo haadadka aad arkaysaan cidhiidhi iyo bajaaj iyo maaragtay haddaa lagu rogay baabuurta oo isdhex galayso. Dee taasina waxaa loo baahanyay inay dowladda nidaamiso ay u soo kordhiso ciidanka oo maaragtay taraafikada bigoosta. Waxaan aragnaa marmar Axmed Daahir oo xagga fadhiyada ciidan yarid awgeed oo ciidanka ay ku yihiin taraafikada dhowr qof ay ku yihiin sida la wada ogyahay. Maaragtay marmar waan aragnaa taliyaha oo maaragtay Axmed Daahir oo taraafikada oo marta isagii dhex jooga. Dee dowladdu waxaa leenahay in maaragtay loo soo biiriyo wadooyinkana loo habeeyo, dee si bajaaj iyo baabuurta ay kala nabadgalaan. Hadda xaggaasoo gara haddaad aragto gara waa wada jaam oo cidhiidhi meedhan oo dee cidhiidhigaas waxaa keenayso dee maaragtay taraafikadii oo meesha ku yar iyo waxaa keenayso bajaajkii oo xadka bax noqotay oo xataa iyadii wadadii meel loo maro iyo meel maaragtay laga mara ay la lahayn. Hadda waxaad arkaysaa ciyaalkii oo maaragtay bajaajka wataan inay kugu hoos tarayaan, dee taasina waa maaragtay sharci xumo oo maaragtay dadka taraafikada inay ka ganaaxaan. Dowladdan waxaa leeyahay inay ku soo kordhiso ciidan taraafikada oo sidaynu wada ognahay waa taraafikadu way yaryihiin. Ilaa Axmed Daahir oo taliyaha gobolka Awdala ayaa maaragtay xagga qayliyo oo si fiican u shaqeeyo isagiiyo dardhowrkiisa qof oo maaragtay fara ku tirisa ayaan ka hadlayna. Ya taas way wadooyinka ay cidhiidhi yihiin oo shicibkii meel ay ka maraan ay leeyihiin bajaajada, bajaajadii oo cidhiidhi dadkii gashay ya oo bajaajadii waxaad arkaysaa dadkii oo bilaa sharci ku wata shalay magaalada intay soo galay ba bajaaj fuulayaan oo loo iibinayaa, taasi taariibkii ay kaga baxsanayaan. Marka waxaan leenahay nidaamkii sharciga ahaa in loo sameeyo taraafiga oo la badiyo ayay u baahan tahay magaaladii wadadii meel lagaga leexdo oo shicibkii ka mara ama ay ka tallaaban male. Waxaan ka codsanaynaa dowladdoosi iyo xukuumaddaba inay wadooyinka ay ballaariyaan oo dadka ay ixsaan u sameeyaan si ay ummaddii iyo bajaajyadu iyo ay u kala badbaadaan. Si kastaba ahaatee, saxmadda gawaadhida magaalada ayaa sannadihii ugu dambeeyey aad ugu soo badanaysa magaalada. Waa Cimraan Xuseen Aadan, muqbaayaha telefishanka caalamiga ee Star TV, Buurama.